السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي وان السلامي سيتهين عوض وابردين أملينا ميل والبودني دافيد كتشوكتان إله سبحانه وتعالى حريستيسة إيه معرفتي بركديسي برواقديسي عافماتيسة إيه أرساقديسة وحلالة إذن قوة سعو دمان وانفعنا الحمد لله إن وحيرا حربينا نقعد لدو إلهي إدمو إن ليرقل انت qofka bilaadanka uu u baahan yahay mar walba qofku maaha maalinkastin wax loo sheego laakiin waxyaabaha maaragtay waxa ama la dhageystaa ama maaragtay dadka wan wanaagsan markaad wax weydiido aad kala kulmayso dhaqanka wanaagsan ama maaragtay ku siinaya fariimo wanaagsan oo nafsadaada maaragtay u horseedi kara inaad wanaag iyo horumar ku gaarto kuu sheegay ayaa lala sheekaystaa ama wax laga qaataa laakiin dadka negative people-ka ah oo qofka hoos u celiya oo mar walba yiraahda waxaas ma awoodid ama ma sameyn kartid lalama sheekaysto arrimahaaga qaaska lalama wadaagun ahaantii balse waxaa lala sheekaystaa oo maaragtay horumarka iyo waxqabadka iyo wanaagga iyo cabsida ilaah subxaana watacaala waxyaabaha ku dhiirigelinaya qofka aad kala sheekaysan karto waa qofka aad ku ogtahay cabsida ilaahay ka war hadad la sheekaysato qof isagu maaragtay xaalkiis uu bariga dhexay yahay uu iska qasan yahay haddaad tidhaahdo niyo waxaan rabaa ama gabariya waxaan rabaa inaan waxwil sameeyo ama waxwil aan qabto waa qof aan isagu maaragtay wanaagsanayn oo aan jeclaynna meel horumar gaarto wuxuu ku leeyahy waxaas ma sameyn kartid ma qaban kartid iska daa marna ha isaga luminin waqti qofka noocaas ah oo hala sheekaysan oo arrimaha qaaska ha u sheeganin ma fahantid arrimaha qaaska ha u sheeganin hadda ka hore waxaa dhacday labo qof labo wiil oo dagaashan yacni cuqdad ay dhex taallo ayaa koox kale waxay maaragtay ku heshiiyeen inay maaragtay ay heshiisiiyaan oo weliba inta laisku keena la heshiisiin waayey inay war u kala qaadaan war kala qaadka hal mar waa la ogol yahay war kala qaadka marka la ogol yahay waa marka aad labadan qof inta heshiisiin weyso aad sifo iyo wadaa isugu keenta aad raadinayso qofkaanan ogeyn ayaad waxaad dhihi kartaa hebelow hebel ayaa sidaas kulahaa adigana hebelaa saas kulahaa markuu qof walba qofta kale war uu iska filayn ka maqlo uu soo dabcayaa labada wiil waxay isku keeni waayeen u heshiisiin waayeen afar nin ahay waxay ku heshiiyeen inay war u kala qaadaan oo qofkii kasoo horbaxa oo labadaas nin kamida oo ku yiraahdo oo hebel waa heshiideen miya saasuu lahaay inuu qofka alla qofi ka hor yimaada ou dhaho oo hebel waa heshiideen miya annaga iska kaana gadaysiin waxa waaye waa isjecleydeen oo inay heshiidiin meel maadna u jirin qof kastaa waxaa leeyahy muxuu ka hor yimaado ha ku dhaho muddo isbuuc ayaa sheekada la waday iyadoo nin walba uu isleeyahay hebel iyadoo nin walba uu isleeyahay maxaa isbedelay yaa hebel waa taxmaanta iyo xolaada isku haynay maxaa isbedelay iyagoo isle oo nin walba fikradda niyadiis ay ku dhex wareegayso ayay habi maalinkii dambe meel masaajida iyadoo lagu dukanayo salaad casir ku kulmeen salaada casir markii laga baxay ayaa mid sii baxay oo kabiis gashanaya ayaa kii kale kasoo daba baxay markaasuu mid ba yara isdhajin kii kale war hebel hay salaamu calaykum sayidata walaal mafiicanta uu yiri fiican khayr uu yiri waa sidii lagu kala tegay cawadii ayaa haddana cishihii lagu kulmay sidii kale isku salaamay salaadii subax ayaa laysku yimid ilaa labadaa nin warkoodiina ugu batay oo in badana laysu sheeg sheegay oo saas hebel kulahaa hebel sisu kulaha hebel sisu kulahaa la yiri markay issalaamayaana dadaa sheeda kala socda oo macnaha kor kala socda raggii ka mid ah horeyna waa loo heshiisiin waayo dhexdeedu khilaaf waa laga bixin waayey habeenkii cishaa markii la issalaamay ayaa nin walba soo qalbigiisa ay ku wareegeyso niyow maxaa isbedelay iyadoo ku wareegeyso ayay kala seexdeen ay macnaha kala tageen nin walba cawada yacni xadiisu nafsi ma maqasho wixii qalbiga ku jira oo kugu wareega qasab caawa ku riyooneysaa nin walba wuxuu gooni ugu riyooday iyagoo labada nin heshiiyey sheekaysanaya wixii ay ku dagaaleen oo markii hore dhibaatada keenay ay subaxii isleeyihiin shaygaanan ku dagaalno markii hore dhibka noo keenay asaga dhan baan iska saarno si maaragtay labadanad anaa mar dambe u qaldamin
asagoo nin walba ku riyoonaya, ayuu macnaha haweenka ku riyooday. Mid walba ku riyooda uu soo kacay, wuxuu yiri is yiri hebel, nin waa ku daacade adigaa ka xun, waxaan xal ugu riyooday adigaa ka xun ee waa ku daacad. Ee intii Ilaahay subxanahu wa ta'ala kuu caroon lahay subax salaad hadaa ku aragta hebel, waa inaad hebel niyuhu aad tiraa raalli ahaa ood xaawada gelisaa, ayuu mid walba maarat ku soo balaarugay. Marka salaadii markii lasoo dukaday, midaas oo yara daaki kale meesha u sokeeyo salaada, intan salaada subax la gelay ayuu ku sunaystay. Kii kalena markii salaada la galay saas loo galay ayuu yimid. Salaadii markii laga wada baxay, midaas soo baxay banaankuu istaagay, ilaa kii uu sugan mogta riyada uu arkay. Kii kalena wuu soo degdeg ahliyu kaa tegin meesha ay isku salaameen, isku maxabeeyeen oo iska raaceen, ku heshiiyeen meel fadhiisteen. Nin walba wuxuu nuuxa riyadaasna arkay, dhibka nagu dhex jira shaygaas u ahaa aan iska saarno sidii bay ku heshiiyeen. Marka waxay la magac baxeen wiilashii, yacni wiilal wanaagsan ay ahaayeen kuwii macnaha waxaa anu ka taliyey beentii guuleysatay. Beenta halka mara la ogoliya waxaa waaye, marka ninka uu naagsi dejin waayo, uu naagsi intuu dejin waayo inuu reerkaas burburo uu ka baqo, isagoo iyada weliba uu naag ay uga shaki qabto, naaga qabta ay leedahay hadduu ay rumaysan weyso, oo intuu ninkan naag ma qabi yira ay ku rumaysan weyso, reerka inuu burburan uu qarka uu istaago, wallahi inaa naaqab ma u dhaaran karaa ayaali, oo iyadoo been ah yaa. Iyo markaas dadka inta la heshiisiin waayo, in wararkaas loo kala dab qaado lagu heshiisiinayo, ma fahanteen? Markaasoo kale beentu way banaan tahay, laakiin mar kale nafsadaada been ha u sheegin. Qof aada wax ka faa'iideyna weligay allah ha isku dayin in maaragta aad ama la tashato ama aada u tagto ama broblemkaga aada u sheegato. Weliga iyo allaha broblem markuu ku haysto, waxaa la aadaa qof aad wax ka faa'iideydo, qof ku dhiirigelinaya, qof ku tusaya waxaan inay maanta dhibkoodu taageen laakiin berri wanaagooda la gaari doono yaa ayaa lala raadsadaa. Qof kasta arintaada looma sheegto, wax aad jeceshahay qof wanaagsan ayaa loo sheegtaa. Broblem markuu ku haystana waxaad doonaysaa qof ku dejiya, qof wax kuu sheega, qof ku yiraa waxaan waa wax maaragtay iisiya oo dhibba lahayn oo halkan u mar. Waxaa laga yaabaa inay lambara kaa qaldan yihiin oo meeshaad wanaag ama guusha u mari lahayd aadan fahamsanayn, laakiin aad u baahan tahay qof hal mar toosh kuugu ifiya. Ka war haddaa qof cadowgaaga u tagto, haddaa qof cadowgaaga u tagto ka waran ee aad tiraa sidan ay tahay yaa. Dadkana waxaa ku jira dad miskiin seefla ah oo aan wanaagsanayn. Hadda ka horbaa nin baa wuxuu nooga sheekeeyey tagsiila ah, naagtayda weyna wuxuu yiri waxay ii ahayd naag baari ah, laakiin baarinimada waxaa ku qarsanayd uu yiri. Miskiin seefla ayay ahayd, wuxuu yiri masayrkii oo dhan intay qarsatay ayay waxay samaysaa uu yiri. Naag markaan naagan guursana markaan dhaho oo kale waxay sameyneysaa, dhib male iska guursi, ilaahay baa kuu bini, aniga wax dhib kuma dhibaya aniga, wax waaye wax masarta dhimina kaama raba ayay dhahdaa. Waxaan u haystaa uu yiri bismillah, raaliyadii adduunka ayaan u haystaa uu dhahay, balse cilmi iyo maaragtay siro iyo aqli ay wadata ayaa jira. Noocaasay rataa inay naag walba reerka markay soo gasho uga saarto mana fahmi kartid, ayuu dhahay. Marka naag walba guursado maaragta bil la joogo ayaan ayay leedahay, gabadhina soo bar, oo maadaama ay gabar yar ama gabar aan guursado gurigay ku cidloobin, guriga waa gurigeeda, na soo bar, waan soo barayaa. Weligayna ma rumaysana, ayuu dhahay. Haddii la dhaho naagtaasaa dhib u geysanaysa naag, qof haday idhaahdo maskaxdeeda habeen iyo maalmeedna kuma soo dhaceyso. Naagtan soo baraahu yiri ilmahay u adeejinaysaa, eedadin salaama, eedadin soo dhaweeye, eedadin biyo u keena, eedadin saan yeeloon bay leedahay. Anigaa wuxuu way dhex qaaday, naagtana wuxuu yiri way dhex gelaysaa, yacni waxay isaga dhigaysaa bismillah. Qof adduunkaba dadka jooga aan lamid ahayn, waxay leedahay guriga usoo hagaajiya, waxaasuu qabtaa sidaas yeela, markuu xaajuu kaa tago noo imaaw, guri cidlada ha joogin. Heer ay naagtaas wuxuu yiri is ilowdo, ay isku dayacdo naagtan, iyadoo gurigeedii hagaagsan ay gurigeedii aado, iyadoo cashakaas laga rabo aysan gurigeedii joogin. Mar walba wuxuu yiri khilaaf, maxaa waa gurigan kaa dayacnaya, waxaan saana khilaaf saas ku dhaco, saas ku baxdo naagta. Markan dhow mar idhaah maxaa waa gurigan, naagta marka wuxuu yiri saas ha isirato, gurigeeda dhaaman wuxuu ma arkaysid, siiba qolkani aan deganahay, u dhahay. Oo weligay si ama aan arkin waxay kamid tahay, siraha iyo waxyaabaha u qarsan ayay kamid tahay.
وهاكسنيسه ويسو عرفينيسه ويسو حرانيسه ناقت مركي اوي مانيسه اي نو اي ما غوري غسات عدلد اي ليدا جا ايد قولكيد وو خيران يحاي او هدا اي مادو بوقرتويو يرو اادو قروح بدن اادو عرف بدن او ميل كو خيران وايو دحاي وي وناكسنيسه اني سميس لكن اني قيانه قولارتا ايا لغا فيعناي een dhowr marba waxaan arkay naag sheerad gurigeedii oo dayacan oo wuxuu yirsan ah waxaan u qaatay in naag arayba oo wanaagsan inay tahay ilaa ninka noocaas loogu hagaajin oo qolkiis murub u xiran yahay oo qof bil aadan oo asaga iyadaan ah in qolkeed arkayna ayaan ahaa markan dhowr isula dhacnay oo dhahay maxay tahay saan aqr koob kala tagmo dhahay hay mid kala soo guursado dhahayna sidoo kale ku baxday mid saddexaad ayaan guursaday oo dhahay mid walba waxa leedahay risoobar nokeen sidan yeel midii saddexaad ayaan ay fashilmi doonta ilaan been horta way raad gaaban tahay qiyaamana qofka bilaadanka wax u banaan maahan aakhirka hadii aadan iska deyna waa maaragt waa ku fashilmeysa waxa sameysay in meel abaayir u jirtay deganeyd markaa naagta waxa way $5 iska biilato oo de markaad aras tahay oo cunu kuwa weyninin waxyaab $5 wadankeena waxay ka talaac fiican iska biilatay ahayd naagtana markaa waxay sameysaa ayadoo xadid madaab ay xaaska weynay tahay oo ilmo badan haysta maahane wax ku filan ay biilataa laakiin wax dhaaf ma biilato markaa waxay ku tala gashay si naagtaas iyo ninkaas ay uga dhex shaqeeyaan dana mar saddexaad waxay sameysaa naagaha dariska oo dhan maaragtay ayay waxay u soo aruurisaa lacagaha adeega ay u soo aruurisaa salad shay ama salad qofkii qawaa yaqaan qofka aqoonina dambiil ama bac weyn oo lagu soo adeegto ay soo qaada meel balag wada adeegta waxay gadeysaa intaano aan salaataa iyo intaano hilib iyo intaano moos iyo intaano maaragt kaaliskaaraga ayay gadeysaa naagtan $2-3 isaga adeeganeysa maashaal isku salaama marka waxay leedahay maasha allah iblaayo waxa waaye waa iska marti badanahayo haajigu marti aada u fara badan murubba keenaa xilli walba marti qaad unbaan maaragtay aan maaragtay xilli walba karinaaho ma ay tirahdaa waa been dadkii usoo adeegay dariska iyo qaraabada maarad ay usoo adeegaysaa naagtaanay ugu dan leedahay bis naagta waxay tiri anaga marti layma keeno oo maaragtay waxyaabaha qaar dhib ah marku dadku moogta ay jeclaysaano in laga jecel yahay u qaadanaysaa dhib wax la doortaba maahan anaga marti iima oo keene maalin walba maxaa waa naagtan waxay adeegalo ninka lacag badan naagtan siiya ayay tiri bis sidaasay uu waday naagtan hadba waxaanu arkaysay qalbi ugu xumaanaysay ayay finarka lasla soo gaaro maanta waxay sameysay hilib yar oo sin ah wadankeena waxaa laga aqoon jiray inkastoo hadda cabir la bartay hebil hilibka inuu yahay xibin yacni xibin in loo gooyo hilib yar oo sin ah oo aada weyneyn bay u geysay markaasi ku tiri heblaayo xaajiga ayaa hilib noo keenay marka anigana wuxuu ii keenay jeeni dhan jeeni waxaa la dhahaa lugta dhan oo neefka isku taala adigana bal intaana uu yidhi heblaayaha loo sii geeyey bal cashada ku karso wuxuu sameysay hilibkaas sameysa soo gadin cid ay maaragtay qaraabi wax yihiino meelaha sab iyo wax qabtay bay aaday hilibkaasaa laga soo siiyey gurigeed umeysa qaada naagtaan lasoo martay wuxuu tiri marti qaad baan leenahay biriyo lug iyo garab iyo waxba ii keena xaajiga adiguna hadda waa iska yartay intaan isaga yara suugeysa ayay tiri naagtii way xanaaqday waxay tiri maalin walba adeega arkay gadataa maalin kasta marti qaad baa gurigeeda ka jira aniga qof la iima keeno waayo ninkaani ii xaasidaya caawad imikuu soo hoyday waxay tiri aniga biridada ii imaanaya waxaan u baahanahay lacag oo yaa kuu imaanaya dad ayay imaanaa oo dadka dulaali maxaa iigu sheegays horo si aan u ogaado inugu tashado naagtaadoo maalin kasta waxay tiri martiqaadka waa iska taagan yahay galabtana waa adiga hilibka adduunka usoo gaday maxaa aniga war aniga hilib ma soo gadin allahay ka alle saan waa wixii maya tiri saaxiib maal ilaahay soo goy naagtaada waan arkaa waxay adeegataa 3-4 dambiil oo adeeg ah martiqaada maalin walba gurigeeda ka jira ninka sheekada way taabata adiga aakhir dabagal ayuu sameeyey ninka wuxuu soo ogaaday naagta horta waa la dejin waayey wax kastoo loo sheego wax walbo lagu sirsiro wax walbo laga dhadhaasho way ka dhadhici weysay waaniga way xaasida ima rabta naagtaana rabtaaye inaan waxaan rab ii sameysa ina ay furtid waa nin taksiila ah oo labada biilo dhadhacaya oo markiisa horeba asuu kiiska faraha badan isgelshay laakiin aan jeebkiisa buurnay wuxuu yiri
صار ما هو لالي صار ما هو حوا أنا صوب ما يتري آخر ناقتي إنه يكون سيدي يكون بحد أفراد سدحات نيجي بارتان مكسمي وحو قاعد ناقت إني عدها ده درس كأنا لعات كارود إني أسوء أديكتو ولي بروحوا السس حو أسوء قاعد هني بكي ناقت أنا أوكي أنت جربتها إني كسر قاعد ما ركت عد يدو يادي مركا قفك بلادن كحتى هدو مسير سيني وحال رأو مسير كيس إنو لا صوبحو يعني سي الصحة أو هلا مسير ترقو يراهدو وحيو الأوبا هانا هلا يبقو لهو حدو سلاك إنو داقضي وسر بينا يا سي الصحة يعني أوبانان كو يستاهو لكن أنا أنت أولي يوقفو ناس نسكر لكتو هوس عدك السياف وغو ودو واوح آن وناك سني آقار كأذيكو قصو نقونا يا مفانتين حاقا سنكسو قبن قبينا قصاص قروحدو بادن رنهانتي آدنا وحنونك بادن قصوين آد وحنون بضان أرنانتي كهيا شيخوين كان مركا إن شاء الله دو إلهي إدموان كسهل لدونا ودي أنقار كود فسحو هيلو فسحو ما هيستين أنكهدلو مركا وحن عند الليل ميول البوتشوك تان سبح نما وناكسن إمال نما وناكسن وحابلان تين أي تهي إنا نوليقا لشي كيسان قف آدن كفا إيدين وناك ما هي وحكا لأد كفا إيدين قف كدد وناك كفا إيديسو waa isla waxa uu biirinaya wanaagsan oo ala kacabsigaaga waxa bii ku jiraan haalatasho laakiin haduu hoos ku celinayo oo negative people uu yahay qofka ama uu yahay qof quruxdaada iyo shacnigaaga iyo niyad samidaada iyo fircoonidaada iyo farxadaada ka xun haduu yahay agtiisa ha marin haddii ag mareedana maaragtay allah uma najina shartaada ka magan galay ka magan galay dheh marka waxaan ila subaxnimo wanaagsan barnaamijkii shar garee insha allah لايك تا سبسكرايب و كومنت و حقينا سبحنا و السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.